madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad farqadiisa 3aad madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waaya aragnimadooda madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkan markuu sameeyay la tashi ballaadhan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay in Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in Ahmed Xasan Cabdi Carwo laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in Cabdirashiid Cabdillaahi Hande laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal in Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la tariyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha naafada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtidiisa ku magacaabay guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in Nuux Maxamed Xuseen Aadan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Cabdillaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdi Giire Jaamac Kadiye xubin Maxamuud Aadan Maal xubin Cabdi Faarax Ducaale xubin Maxamed Diiriye Xayd Nuur Dibjir xubin Caashe Cabdillaahi Cilmi xubin Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad xubin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan mas-uuliyiintan xilka ka qaaday waxaan uga mahadcelinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee u soo guteen waajibaadkii shaqo muddadii ay qaranka xilka u hayeen waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi.